وهجاك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرة واحدة برشيد الصومالية ده شرفتي قيمة عليها أمان تعالى كان السبوة تميدكو أحدي أحد هاي المسؤولين دلك الصومالية وريبا سوشدهي أحدي على العلماء والدين القويوين أردال إيارو سياسيين يقولي ما وحكرت هل كان مانتي سكمي دلن إيارو يقولي ما ورباهين أو هل كان جوكسة أو حنجعة ما إن شاء الله تعالى البرنامج كان يبذك الله أنت أنا برنامج كان يبذك لنين أنا وحا نهي dad muslimiina aan markaan madaama muslimiina ilaahay diintan sharafta badan oo nasiiyay waxa daruuri ah inaanu ilaahay xusno markaan isku nimaadno sidaana waxa jira rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu ila hadiid oo meel isugu yimaadaan aan ilaahay lagu xusin barakada ayuu kala baxaa sidaa awgeed inaanu is xasuusino barito iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala waa daruuri sidaa awgeed waxaanu ku furan doonaa barnaamijkan aayaatun min dikri alxakiim oo loo akhriyay walaalkay cumar qoletayn oo إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. أنت أكيد بهذه الله سبحانه وتعالى إراده وحرك ذكرنا برنامج كني برنامج كنا وفنا وبدع دون عسى سهلة لكن وحن جعل ما أنت كان مركز كتكتان إن كانت كتان معلومات فربضل وأظهره وبيدين يهدي دينا عشتك إيه موضوع أقوم فرطلان أو مالك غارت الله إيه عبين أن سن كل يرى أن سن نوذ جارينين تكنولوجيا يا أدونك وحا أو ما أنت وحا وياها وحا أو أول دبضان أو أدونك لا أكثر وكوكا لسعوضة مارك وحا مارك دورنا يالو وحا يتاقن تاي يوحا يتاي يبانجي قدريال حديد كان حيسي وضا شقيان يالو وحا أب كدوان أب كستو وغريت ومارضا يستعمال شيء oo wax walba kuu sahlaya maadaama waqtigu aad iyo aad u yaryahay dhibaato fara badan dadkii waqtiga ay ka haysato mar walba aadan gaari karanin usaad wax jirsan lahay wuxuuna kuu ogolaanayaa inaad adigoo gurigaaga iyo danahaaga qabsanaya aad dadkii lacag dirtay dalkii meelasha dunida ka joogaan adiga laftigaaga lacag lagu soo diray samar ahaantaana aad akoonkaaga aad si toos aad ugu maamulo jiro aad la socotid wax walba waa lagu sahlay si adugu aad danahaaga kaloo muhiimka u qabsatid iskagama imaanin ciyaar iyo dhalanteed iyo maalmo keliya waxa la isku jiriday years research la geliyey iyo aqoon iyo dhaqaalo fara badan ayay maanta halkan kusoo gaartay waxaana daliil u ah intaan oo sharaf iyo karaamo saaxiiba inay kasoo qayb gashay si ay wax ugaga ogaadaan boqolkiiba boqol la maanin kaga mahadcelin yaha soo dhaweyntii ayaanu ku gudagelinaa insha allahu tacaala qofka u horreeya aan jeclahay inaan u yeero waa aadan cabdullaahi alkacase oo ah chairmanka gifting group oo aan jeclahay insha allahu tacaala kaalintiisa iyo doorkiisa inuu halkan ka yiraahdo marka su-aashiis weydiintana waxay tahay dadka inta badan gifting group waa la maqlaa oo halkan hadda sida ka muuqata waxaa ku qoran gifting express gifting remoted real bank yeel waxaa confuse baa laga yaaba dadkiina ku qaataan waxaan nahay geliyay marka waxaan jeclaan lahaa anigoo ku yar waa laga dambeynayaa oo arrinta iyada ah waxay qusaysaa tiimkii ka mas-uulka ahaa arrintan soo diyaariya waan jeclaan lahaa maanta inay halkan ka cadeeya waxa ay tahay ku saabsan xafladda aan uqabaladaartay marka iftin bu waxaa ugu horreysay xawaaladda iftin express xawaaladan waa taqaanaan xawaaladda aasaase 2006 kana shaqaysa dhammaan daafaha dunida taasoo suurto geliso qof kasta inuu tagi karo xafiis kasta iftin leedahay mar ahaantaana ka qaadan karo meel kasta iftin kurta intaa iyadoo jirta ayaa hadda waxaa soo ziyaaday oo aanu ka shaqeyno muddo 2 sano kadib in aanu furno bangi la yidhaahdo daryeel bank. Daryeel bank waa magac wax ku cusub weeye, laakiin daryeel bank wuxuu hoos tagaa iftiin group. Waa bangi ka jira waddankeena hooyo, waa bangi ka diiwaan gashan. Bangi ka diiwaan gashan waxa weeye Central Bank of Somalia, wuxuu lama ku leeyahay magaalooyin ka mid ah Soomaaliya, waxaana si digital ula shaqeeya xawaalad kastoo iftiin leedahay adduunka meel kastoo ay ka jirto. haddaba taasi iyadoo jirta ayaa hadda waxaa soo siyaaday inuu yimid waxa yihahdaa mobile la yihahdo yeel ama yeel payment oo ah app cusub oo tiknolojiyada casriga ah la jaan qaaday waxaa kaloo jirta iyada lafteeda sida halkan ka muuqato iftin remit
مرة فرق إفتن ريميت إفتن إكسبرس حوالي عدد سؤال بدون ذكر عربينا قال عدوية كده إفتن ريميت ويعصب ضاي هذا وحي كشة قيسة قرى أستراليا إفتن ريميت وحي بركة يعني كي جدو أنت إفتن تكالا إفتن تكالا وحي قاعد بس كان تراديشنال بلو تاني ديشن ومن حفيس لك تامر كبه جبسة نيسة أيضا بابا أحمر هذا كوريا جوجا يا واحد قد يفسر نيسة قمي على حق الأرض وصمي أوتوماتيك أما دريال بانك أكون مضاد بيض مضاد عيسى أما غفك أدرتي عاليسة نركز في الدنيا بيجو تأيده وجبت أي مرة أروح نوكي أنا هذا واحد إلى يار ياركو وأرد أرد عيسى أنا صنع عصر يا أخو أرد عيسى إنه رش غير دريال بان إفتن إكسبرينس إفتن ريميتس مرة قف كستا أنا هذا مبادي يا كم قوة بادي أنا كم كم قرا دريال بان الصومالي أي هذا بانكو عيسى وين العقل ما تقوله عقل أنا كأكيا عندنا هم رأوا ذلك يار تو يار أنا ما أصلا مرة واحد بضاي أنا في حني قدايو عندي شغلة أقول هذا وآخر ركبة جواب أساسي دريال بان وحكروا جواب بدوني دريال بان وحكروا جواب هو يال كان قبل هذا نمكي أساسي يال جواب أنا ما قال كان وحنو استأكلية هنا القصة الأولى ودي نكمل هالعلم حصل دريال بان قصة وشين حفلة وحكروا ربعي نفرصة لقى فريسة أنت قصة غير كلي هذا هم هذ مع ماشي إفتن إكسبرس ملك سيد جواب أما هو بدينا إفتن جروب ملك سيد جوجان وكيف لا تكسر قلب قلبي قبل ذلك كيف رجع الله محمد عليه هذا كمرة من نصيب بدوي خلق الله بنا طال وحب بعض روحنا لسوس وأه بتسوي تفسي هذا الكلية اسمه عن جعلنا مرة كذا بيقدم بدوي إن سب راتك أو في نفس الوقت ولا ما تنتهي فصلة تيجي أنت علي وحال كشقيي وجعلنا هذا كان غيره فاوندر كأب كأح محمد عجى وجعلنا هذا سوي استعجب هدي له هذا سيو كلمة غير هذا قلبي أنا وصوب لورا وقاعدو إنه أبكروا يهيد من سكورة أو حبتك أجمعني بإذن الله تعالى وحيس عبو حقين غياري هذا هو ما كنت يقولي وما أخذ الله أيها وجعلها تخل أنا ما أخبرك أنا أوشك الشقعين أني وحان بدو شقعين أني بنجيه مرايكنا US Bank Wells Fargo وعندما قال لي هاولا أخي إنا نسكوح لهم أكاونت وأكاونت ولبا أكاونت أصلاح اللي كران غرف كله Wells Fargo Bank أكاونت كله وودر كروخ إنفويس غرف كله US Bank ودا هاوش كشقين لي وعطورة فرانا لي إنجنيرا دي دوارة مريني لكن وحكو قادة اللي مدو بنجيه دو سيستم اسكي استرماليين وبدن كود 4 years جيرا إنا هيرقليان أنا وتعبوا هؤلاء طبعا وضع في مهد إني إذا صاحي سومالي وحكى السعداء برنامجه موبايل هو بعيو أنا بنعرف عنها هنا بنعرف عنها إنه أنا واحد بدل كلام ما واحد الله من عنك أنا ما كان فكرة يا بقولين تقولوا عقدت من مهد يا مركا وما كان سومالي أنا وضي يلا حتى بعد تبتدي هذا أنا رأني أنا كلاك قالوا إكستوفنانيت ما كان مغني يجي، أنا مودي يلا نقول عليها، حاجة وقصة معاني، حاجة مريكة كإسلام عام أو مستعملة، ولاتس يلا ده ترابو ولاتس روك أند رول، ما كان إنجليزي وكذا ما كان إنجليزي، إسلام عام مستعمل عشان، ما كان يلا موبايل بيمين، وحوي هدي على ركتين وفكرة أنتي قصة على تي أساس كده. استعمالك موبايل بينك والرجلين لين عبرك فوق دبك هنا ترافلي هذا ركتين تشاين أو كلاتو وحقر مو استعمالا أبليكيشن هو اللي قاعده على بي أو على بابا أما ويتشات وحياة بعد تشاين سكوب كل استيم حكم مدة ما مركي يوم صوب حين موبايل وصوب حي أما سمارت فون كو ودم كل ده قالوه إنه سكري وحكبوا ذي انتلابوين كأو هذا إنه وستي كانوا كاستعمالوا أعلو قفكو استعمالوا كريد كار كيسة عما دابت كار كيسة دوكان كتفروا هاد حبودت مرسيت ومش دوكان كوشي كويا له ودما ده سوكر يو عفاد كاتي مركا هنا إيكو سيستم كا هنا دابت كار كريد كار لا ربط حضرت ودما ده سوكر ودما ده سوكر يا يعني سمعيان مكرسة infrastructure كأه إن terminals دكان ما ديلا بيجو دكان كي terminals كي internet كي كهرباء هاي قف كاستا كريدت كار يدبت كار هاي ستو ATM يلو بيجو
وحين قطعي وسيد هذا مركي تلفون صباح الموباب يقولون إننا الله لا ينهد الدرابوس مركي موباب صباح أنا حرارين مقالوا يمكن مصري عند كورية أمي الله رب الله الله يقول مكان مكي تشانيس كي يتكلمت كعبو كل سنة رأي تلعب هذا يكو ستم كعبا عن كبولو قفكم موباب كيستمر مستعمال دائما وسيد بكي يقول كالتا العكت هذا كش موباب كهكا دكان كي وحي وردقين وحل إلى هذا كيو أر كو وآه سمد الكمبيوتر كان لبر نلي بكاين متوقف قاطو موبايل كيسي وهاد كاسن كلو صار كيو ار كود كه هادي هم سن كلو صار نقول نمبر كجليو دابا ده نمبر كا قف كي مرتين كان العكس ما شو مصور دعوة اسمه طريقة دي بقى كيف تروح بعيني لو صار كتير أدو بقول استين تشاينيز كو أنا كنوع حامس من ما دام هو تمد المسوق ريا أفريقيا قارة أفريقيا يو برجع ده حق سومالي هو رئيسه هو بعدين عند اي تي ام يمالا بيجنو terminal laga fikiro waxaan u baahanahay wax waxa la mid ah oo aan qofku bankigiisi u jeebka litmal uu ku wato waxa weeye bank iyo the bank iyo pocket model ila jeebka ku wato bankigaagi dukaanka marka aad tagtid tusaale ahaan halkan aad joogtaa wuxuu shaqeynayaa mobile marka waxa leeyahay yeel mobile payment dadka qurbaha jooga xawaalada tagaysa digital wallet kaagi baa waxa ku shubanaysaa say $500 عرفت عمرك أنا تعرف الجريسي وودك كيا تكتب دبي بس هي مريسة العقد هذا يكون بجرتين وولد كا قارك من هذا دور زينا قوي اللي قتيد حوار ده تيجي ساعة وحكي قاعدة نزل تلا مسوا عليكو وكنت أخش شيء بيعرض بعرف شيء إيربوت سوا اللي مرك كنت تكتب في بعض الرواين لقاعد قاعدة إيربوت كلفت يجي سكيو أكون كي بايال أو مريم ساعة في جي بعد بحسي تاكسي جي بعد فوشي تاكسي جي وحوس على نسيجن كيو أكون كي ومشي وودك كن سكر وام مريسة وام بحسي مدل كي ما كانت تكتير سنة كيو ار كول كي ما بعوية لا ليس كموس عارن زي ما بحس وكا عدك يوم مريكا كنت تقول العقد هذه كيف كقوة تا إنه كويس على أنت مال كستو هاد مارس هاد دبي تكتير هاد تركيا تكتير سومالي هاد تكتير إن العقد اللي بيع كتير بس لما كان مرك عارف كتير سومالي مو رئيسا إن هذا حقوق كده تكتير بني جا جا كيف كقوة تا هذا ربع عن إن النظام كله تا مرتين أنا والله بكل سودي سيدي سودي سيدي وحوية مال كستو هاد شوكتي literally aad soo raacda kale to marka anagu ingiriiska imaan oo kale waxaan waxa dollar soo qaatay oo aad dollarka marka baan ugu bedelay ama ina isticmaashid debit card iyo credit card oo marka mar Allah mar aad credit card isticmaasho ay sameeyay ama geedo mar ay ku tartiin walaga ku sameeyaa number 1 horta exchange ugu dilaya ama spread ugu dilaya number 2 transaction cost oo foreign oo aad wax ka galay ingiriiska wax ka qaadaya fee laba jeer buu marka ku dhaawacaya yeel marka wax ku sahlaya lacagtaadii meesha kugu jirta baaba u baahan tahay halkaan aan imid lamin xawaarad iftiimaad tagi waxaa leeyahay kaasha aad u baahan tahay 200 baan isii 200 baan ka qaadanayaa free dadna waxay aad u baahanahay london inaan ku sameysto halkaas ka sameysanayaa meesha waxaa ka baxay exchange rate iyo baraayda ugu dhiliyay fee haddaan dubai tago same thing dubai markaan marayo sidoo kale waxaan tagayaa waxaan tagayaa xawaarad iftiin kaasha dirham ka qaadanayaa dadna ay ku sameysanayaa ka dhaqaajinayaa meel kasta oo joogta marka waxaan ku xidhan yahay kaasha aad tahay waa feature ku xiran xawaaladda iftin oo qofka marka uu siinayo wixii lacag uu doonayo inuu ka qaato oo halka ka qaato lacagta currency-ga local-ka ah ama shirkadaha kale oo xawaaladaha ku soo xirmi doona platform-ka in iyagana qofku saa uga faa'iideysto loo facilitate gareeyo oo marka ka marmo inuu cash qaato ama xageeba dadka badan kale ee jira dadka ku socdo kale oo in aan $2,000 aan ku sii shubto meesha ama garanta oo yaaba qaabka dadka u baahan baa go'o مثلا عكوسة على سامير كستر مارس حتى ويحاولوا بها انت على كام كاي اكسس ولا لاي وانت قال حلو ايه تاني ذس وان ريفرس ليك وحيابها ان ان ثاني مش صار وكلا تو سمارت ديجيتال وول اند لها بي حالي هذا الرقم اللي هذا ابل بي وكلا تو سامسونج بي انا لهاي نعم هدي كل ما تكا وحتى انك قد وانت واحد وهي موبايل في من كاجا وحتى الساعة سكرين كات وعلى ذا تيم يا تصور على كلا تو عليه ما فك هم صار يا بحول فون كاجا كيسة انستل لعك فك يا سوكس وترس فرجرانا أما مرك أنا مخايد تشوف تو كلا تو تصور هم مخايد نيكي كبري يرجع متى بوكو كأنه مرك بين كسوق ديو سكون موبايل كي باو صار هم كلا ذا جاب كوتا موبايل مسكت وصار يا كاجا سنو صار سا خلاص أو كلا بحده أما دكان كبرك تشوف تو بقارك نيك موبايل كيسا أما محاك ولا ذا أي بعد ما هاي بعد كيسا
بوسك وصار خلاص الناس كان كرنسا حتى أبغى هني بورقات دينا تجاد أو موبايل موبايل أما آيباد أما محافظ على التلفون ليش أتكلم به إيش قصة أوروري مكة العموم وحوي مش كان بتقول إنه وحوي يال موبايل بيمن وحوي وبنك يفكر literally ما كستوا أجنبي هل كان بس العكس هذه إن الروح هي ستة الأكسس فكستوا إيل كاجا صاحب هذا الكاميرا هذه إن العكس فري هذا مو تلك ستة وفارن يجري على استان ما كستوا بس إن كاش كذا كذا أنا أتصور بيت وفوق هذا السلام عليكم السلام عليكم والله سلطين محمد I don't think محمد يونس كتجي عمرين معيو وحكيوا هذا الشيء أنا يال و وأب أي سومالي سوالفتي استعمالي سنة حكي ركبتها إفتن إكسبرس حوالا دا سهرة أو تقانين واسطي بربولي توزر قبل انتلتي يدري البنك مكا يلكاس وحان عميسان هاي إنو واحد بدن لقتل دونو سبيشير أنا وحانا مكلفي إن الفكر كان كيلو وقبا هاد إنو حصو إذا بطيب بدل باكروف من أي بعقا مركا أن حوالا دا أنوليني إنو كاشعان أنو قادم سومالي وانا سوالفتها بنجيري بانا لقي حري marka at least marka culays badan la saaray waas ku shaqay finally waxa ku guuleysanay waxana waa leenahay fikirkeedi in aan isticmaalo marka abkaas ku yimid oo dugsiga weyn ee salaamayta afon xamid aadan ibraahim halkan soo istaago si uu kalimad uga yiraahdo ee mowduuca aan caawin kaadna wala xamid soo just yeah marka hadii mareekanka isticmaalan islaam nooca soo kala agano UK Malaku Australia or Hester Malan, just yell it. Remember that, just yell it. Also, not the real bank. Real bank was building in the head Kashra in Somalia. We are called the Shambangi. We're building in the head for your information. Bangi to a lot of the Central Bank in Somalia, Manta, or Kawudulayari. In obtaining a full banking license, should go to Nigeria. Madam Roma Nigeria. After 25 years of chaos and civil war and everything, Alhamdulillah, slowly, slowly, can go to the Alhamdulillah. I'm also not worrying. No, Nigeria in America. The real bank first and foremost was Bengi, Somalia, Adigale, Anigale, Anagawale. وشرعيسان يهاري وحلو حلوغة بحنا محمد قدام كتوليغا محمد قدامي كتحي سوماليا وطنجي شرعيسان و سوماليا أود نقول إن وح كستاء وطنجي وسميه كوميرشال ريتيل وحيها كردوان البنجيغا إن وسمين كارو ولكن يا ودد كينا يوكي جوغا مدياس برادة عما سوماليا بدد جوغتين إلهان مستقل تجوغتين لكن ساحد المغوي سي وحجرة وحياة أفر بضان وذاتك دياس برادة إنكو كاري يذاتك أنا سومالي جوغا كوضا شقايان مانو وضو حامل كان حوالا سوماليا وألف دبركا لقالها سوماليا وأن رن عدين عاملين حوالا سوماليا إيو إدينكا و مانو وضو برف بكسو عدد وبدينا يوضع فادا العاب أدرا يا سوماليا ولا سعنا حوالا سوماليا وحوالا يسكو ديان dibatooyin badan ay kala kulmeen dalalka galbeedka waayo dalku yahay marka sharcigiisu ilaashanay layaab ma leh haddii la yiraahdo for example hawladii dunida waa laga xiray bitaw sharci dalka mara dad badan waxaa jira marka maalin habeen ku maqan inay xal keenaan waxaa ka mid ah maanta waxaad arkaysid oo ah productigan bangiga daryeel u noqon doona laf dhabar وأن رمنا إن يبتدي بسحار كميدة إن حلو كان. ريال بنك ركولة يا لامس سوماليا ورول قبل سنة في الأسبوع ده في سنة 2019 كانوا حاضرين هنا إن حلو كبرانش ونقطة شن برانش لكن وحد كسي نجيبسه ريال بنك ما بدي عادي جها أو تقارنين بريكس and walls ميسي كورسي شغاله كريه يس ولي هاي برانش ولي لامو بنكي لكن وان
very important branch of banking leeyahay oo u baahanahay maanta inaan gudbino waa the digital branch. Waxaan uga jeednaa digital branch of Yale Bank. Fakirkan ah in la isticmaalo app tool kuu fududayn kara inuu isku xiro sectors kala duwan within the financial services. Waa waxa uu rabo daryeel in uu Soomaaliya ku gaarsiiyo especially dadka dibadda jira, dadka xaaladaha isticmaalo, dadka raba inay horumar sameeyaan. All these inuu u keeno hab fudud oo payment system-ka lagu socosiin karo speed badan. Waxaan maqlaynay tusaale dowladahan Southeast Asia iyo China. Maanta waxaad maqlaysaa WeChat, Alibaba, Alipay. Annaga waxaa Alibaba, WeChat iyo wax ka badan noo noqon doona Yale. Because Yale, haddaad ku qabatid dar Yale, that means macno badan ay samaynaysaa the capital wide. Meelaha qaar aa ku arki doontid dar Yale, just Yale it. Wuxuu ku fududayn karaa inta hadda la sheegay iyo ka badan. Aan usoo noqdo the digital branch. Si u shaqeeya digital branch-kan. Waxaa loogu talagalay dadka annagoo kale dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, inay si fudud u helaan nidaam ay ku wada isticmaali karaan Real Bank. Let me give you an example. Waa la socotaa UK ama Mareykanka ama Europe ama Australia, sharciyadan la xiriira financial-ka aad ayuu adag yihiin. Waxaa maqashaa KYC, Patriotic Act. Yes, xaqi u leeyihin because dar walbu xaq u leeyahay inuu ilaashado nidaamka uu ku socodsiinayo siduu isaga ilaalin karaa in money laundering la sameeyo, drug dealers, all this. Xaqaas ay u leeyihiin waa in la tixgeliya, waa in la raacaa. Yale, fakarkan markaan aragnay iyo Daryeel Bank, waxaan ka soo dhexsaarnay inuu xallin karo dhibaatooyinka noocaas oo kala. Siduu ku xallin karaa? Qofka inta jooga hadduu soo dejisto toolkaas oo uu download gareeyo, register gareeyo, Daryeel Bank wuxuu awood u leeyahay qofkaas inuu tracking ku sameeyo, uu ogaado qofkaas meesha uu joogo, uu la soo xiriiro within limited time-na. Qofkaas hadduu soo buuxiyo shuruudihii laga rabay, Soomaaliya for example waxaa u degan sharci koobigiisa nuqulka waa wadnaa. Hadda central banking wuxuu rabaa in ugu yaraan 4 shay qofkaas laga helo. Hadduu qofka dibadda joogo uu buuxiyo shuruudahaas, waxay u dhigantaa isagoo account ku leh Daryeel Bank via the digital branch. Waxaan ma sameynaysaa? Waxaan qabaa branch ka furan Bosaaso, Garoway, Galkacyo, Muqdisho, PSB number is 101, 102, 103, 104. The digital branch waa branch waxaa ka maqan dhismihii kaliya, laakiin wuxuu leeyahay PSB number 108. Yaa iskale accountkaas, waxaa iskale qof adduunka meeshuu rabo kaga nool. Waxay noqon kartaa Ingiriiska, waxay noqon kartaa Soomaaliya, anywhere adduunku ka joogo. Mafahmi kartaa marka macnaha meesha ku jiro. Qofka la rabo inuu branchka for example ka furan let's say Galkacyo, waa inuu tagaa branchka, waa inuu KYC-gii buuxiyaa, central banking Soomaaliya wuxuu uga baahan yahay documents inuu qofkaas buuxiyo, form inuu buuxiyo, then waxaa loo furay qofkaas account. Qofkii joogay dibadda oo raba inuu account ka furto Daryeel Bank, waxaan fududaynay inuu diyaarad soo raaco ama markuu fasaxa ku yimaado Soomaaliya uu branchkii tago account ka furto. Bankigana faa'iida ugu jirta, qofkiina faa'iida ugu jiro. Adoo inta jooga soo download garay Yale, just Yale it, is register garay, within days waxaa kula soo xiriiraya Daryeel Bank. Haddaad buuxisid shuruudihii lagaaga baahnaa, immediately waxaad haysataa account-kaaga furan digital branch-ka Daryeel Bank. Maxaa ka faa'iidi kartaa in account-ka furatid Daryeel Bank via the digital branch?
waxay haddaba sheegaya odhan iyo ka badan waxaa rabtaa inaad lacag kala wareejiso soomaaliya dhexdeeda waxaa rabtaa walaalka oo makhaayad fadhiyo ama adeerka ama abtiga makhaayad fadhiyo soo iloobay lacagtii ama aan wadanin wuxuu lacagta ku bixiyo wuxuu kaa codsaday in makhaayadda q r codekeeda aada usoo dirtid lacagtaas ama hadduu asaga yeel haysto in lacagta aa ugu wareejisid yeelkiisa asagana saas uu ku bixiyo very easy waxaan maqlaya kelima maxay sanka isa sanka usa just scani yeelit makhaayadda waxay qabtaa ama tukaanka wuxuu qabaa q r codekaas oo derbiga ku dhegan ama wuxuu haystaa sidii dukaanlihii haddaan arkayno kale dukaankiisa wuxuu ku haystaa ipad ama mobilekiisa ama kasoo qaad waxba ma haysto laakiin q r codekaas marka qofka aad siisid is highly technical hal mar waxaa isku xiran bangigii yeelka qofka uu wato accountkiisii iyo q r codekii instantlyna waxaa baxaysa lacagtii waxay ku dhacaysaa qofka dukaanka ku leh ama makhaayadda ku leh meesha account uu bangiga ku lahaa wax badan waa arkay applications qof kasta waxaa laga yaba mobilekiisa inay ku jiraan number of applications laakiin daryeel bank iyo yeel siday isugu xiran yihiin marabina amaanta kasii badiyo laakiin ma arkin kuwa aan haysto functionska qaar inay qabaan nin dayaarad soo saaran from minneapolis to paris wuxuu noo sheegay lacagtiisii intoos la siiyey shalay markuu ila soo hadlayay i don't know meeshaan soo maraayay maybe i was flying over iraq meelahaas the same qof australia jooga bangigiisa lacagtuu ka bixiyey saddex boqol ma gaarin laakiin lix dollar waxay kusoo dhacday mayel thank you yusuf weli uma celinay lacagtay macnaha aan ku sharo yuusuf wuxuu qabaa yeel wuxuu kaloo qabaa bangi ka furan australia national bank of australia shuruudihii kywc-ga of course bankiga australia wuu buuxiyey account leeyahay lacaga ugu jirta aniga markaas maybe inaan u baahnaa maybe inaan u baahnayn lixdadooda laakiin wuxuu galay bangigiisa wuxuu kasoo saaray lix dollar iyo bar i think toban dollar australiana within seconds waxay ku jirtay accountka aan ku leeyahay oo digitalka ah daryeel bank waxaana fududeeyey actually markaas waxaan isticmaalaynay iftin ribit oo kamid ah iftin group anigu yeelayaa technologyda casrigaa iyo securityga engineerka ugu sareeya bankigan iyo appkanba kasoo shaqeeyay insha allahu tacaala sida u shaqeeyana loo sharaxaya inaan u yeero engineer cabdisalaam maxamed axmed oo kadib waxaan iyadana si kooban u arki doonaa maxaa ku qasbay adduunka ama maxaa ka mid ah faa'iidooyinka isticmaalka digital technology kadib waxaan fiirin doonaa within iftin context iftin group isticmaasha technologydaas iyo wixii la mid ah marka haddaan fiirino iyadoo kooban digital technology-ga waa iyadoo la isticmaalo arigay financial transaction ahaa isla markaas la adeegsado less paper and less cash oo ogtiin wadamada qaar already waxaa lagu sii socdaa in la yareeyo isticmaalka cash wadamaha hadda sweden ay ka mid tahay ugu horeyso waxay proposeen already central banku inuu joojin doono daabacaadda warqadaha lacagta warqadaha iyo wixii lamid a marka koowaalas iyo midda kale oo digital technology faa'iidooyinka waxaa ka mid ah wadamada soo koraya waxaa la yidhi waa competitive advantage maratay wuxuu siinayaa competitive advantage maxaa yeele looma baahna jidkii dheeraa ee ay soo mareen wadamada hore u maray tusaale ahaan soomaaliya hadda annaga hadda uma baahnayn inaan wiring ama landline gobollada dhan wadanka tuulooyinkaas la gaarsiiyo at same time waa haysana telephone coverage meel kastoo aan tagno waa haysana marka waxyaabahaas oo kale yaa ka mid ah marti advantage-ka leedahay maxaan ku yihahdaa digital technology shaxdan aa ujeedaan waa horeyna adigu waxay sameeyaan waxaa la yidhahda digital technology index macnaha wadamada say diyaar ugu yihiin
economically waxaa loo yaqaan digital technology. Masalan kuwa ugu koreeya, wadamada ugu koreeya midigta u xiga top right waa kuwa ugu horeya number one, maarata group ugu horeya waxaa ku xiga haddana xagga sare kuwa bilixda iyo adigo qaybta ugu hooseysa. Marka afartaas group ay u qeybiyeen adigo waana indigis maarata qorooyinkan maarata ay sameeyeen economic maarata analysis ka sameeyeen. Marka wadan walba scorekiis from 0 to 80% iyo waxay lamid ah. Marka taas waa guud ahaan maaragtay global marka laga fiiriyo. So I described the why digital economy. Waa iska garan karnaa waa fast and secure marka waraysa. Waxaa meesha ka baxaya maaragtay 4G iyo waxyaabaha counterfeits. Hadda Soomaaliya oo kale waayo marka adigu sanado ka hor annaga xawaaraha na shaqaynaa. Mushkiladu waxay ahaan jirtay dollarka lagu dhiibo ma fake wasaaxiyad suuya sidoo kale kale. Waxaa la tusray qaar la yidhi haddii saas u taabtaan waa garan karaa manaha foormadaba hadda noo dhiidhayna maa unoon baha. Waxaa xaliyay waxaas digital marketing technologiga maxaa yeelay cash marketing waa cashless wixii customer service-ku kasii fiican iyo productivity wixii lamid ah. Digital economy-gu waa haddana cost saving in terms of human resource iyo logistics artaba marka waxyaabaasa ka mid ah faa'iidooyinka digital. Meesha waxaan soo qaadanay example kooban Soomaali keliya wadan kunt haddaan soo qaadan matalan daryeel bank calaamadaha buruuga waaweyn shirkaliska 4 branch hadda active ah waa Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo Muqdisho waa kuwa physical branch. Laakiin digital marka la yidhaahdo meel alla meesha iftin maarata xawaarad iftin ay joogto bangi waa active ka yahay. Marka waa garan karnaa farqiga u dhexeeya digital iyo physical bank. Marka digitalka fudaydii wuxuu fududeeyey customer service-ka ha ahaado customer to customer ama business to business intaba digital runtii aad iyo aad ayuu maarata wuxuu fudayn. Si kooban haddaan u dhigno diagram ahaan customer-ka matalan hadda within context of iftin marka hadda waxaa isku xiran xawaaradii bangigii yer aap kaloo lida after remit waxa dhan marka isku xiro customer hadaan dhexda geyno wuxuu samayn karaa xawaalad uu samayn karaa bangi uu la xiriiri karaa cash transfer wuxuu galan karaa purchase biilal uu bixin karaa transfer aan safar intaas ayuu qofkii samayn karaa isagoo gurigiisa oo xafiiskiis jooga. Marka taas waa advantageska marka la isticmaalo digital technology. Waxaan rabaa keywords inaan ka idhaahdo dhinaca iyadana cyber security-ga maadaama digital economy-ga islala sheegay is based on internet siyaasiinta la isticmaalo a mediumka la isticmaalo siyaasiin ahaan waa internet. Internetna waa garan karnaa riskiga ay leedahay haddana inta badan waxyaaba badan oo matalan 5 ka hor meelaas jiray waa la xaliyaa waana cabsidii weyne waa iska dhacdaa marmar weli waarti waa jira laakiin haddii la taxadaro ruuliska waxyaabaha loogu talagalay la isticmaalo weli waa safe maaragtay. Annaga markaa iftin group ahaan waxaan isku daynay wax kasta maaragtay ama latest technology dhinaca security-ga inaan isticmaalno for 8 months. Marka aan isku dayay shirkadii waa ka biyatid waxay waa diiday ma inay isticmaalaan waa ka boonay. Markii dambe maaragtay xoogaa dadkii shirkada qaar ku bilaabay sidii aad maaragtay technology lagu qoraay haddana waa aragtay in xawaarad aan online ahayn maba shaqeyso ma jirto. Marka wixii cusub runtii inta badan waa run dadku wixii ku cusub waa shaki waxbaa sii jirjiri karaan laakiin technologiyada inaan ka cabsano maaha inaan ka cabsano maaha intaa saacadood in kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jeclaan hablaha fursad siino marwo saytuun ayaan jeclahay markaan halkan timaado. Soo abaabushay hambaliyaan leeyahay hambaliyo hambaliyo waa erey af soomaaliya waa wax lagu farxo intii ereyada qalaad aan isticmaali lahayn. Marka waxaa jira dad badan oo wadankii joogaan ama af ingiriiska ku hadlin ama faransiiska ama af talyaaniga marka aad bay u sahlayaan kelmadahaas af soomaaliga. Marka in badanna waxyaalo badan oo af soomaali ku socdo in la soo hagaajiyo injineerada iftin waxaan mahad gaara siinayaa mulkiilayaasha iyo wakiilada iyo staffka dhan maasha allah horumarka ay gaareen aad baa u mahadsantiin. Waxaan ugu yeero ra-iisul wasaare weynkii hore ee dalka soomaaliya walaalkeen marna siyaasi ah maxamed maxamuud xaaji ibraahim.
dhammaan akhyaarta halkaan isugu timid rag iyo dumarba waa wada salaamayaa. Caali waa ninka yarka, dad badana waxay yidhaahdeen markaa kursiga fadhisa waa weynaada, hadda maxaa kugu dhaca? Marka haddana si toosaan isku arkayna iftiin xaqiiqa dadkii soo abaabulay shirkan iyo ayadaba waa u mahad celinaya. wax badanaan ka faa'iidnay annaga naftirkeenna inta aan meesha fadhinay caqli iyo garasho. Soomaaliya way ka horeysaa Afrikada inteeda kale. Xaqiiq meel walba oo ay tagaanba waxbay ka abuuraan. Maanta sidaan u ordaynay sanadkii aan ka qayb galnay waa ujeeddaa. Waa ilaahay mahadiis iyo dadaal la gaaray iyo ganacsiga meesha iyo teknolojiyada meesha Soomaalidu ay ka marayso wax aad iyo aad u wanaagsan waay. Waana ku fiicannahay, dadkuna waa ku fiican yihiin aqooyaaga. Marka ilaahay ha u barakeeyo horta maskaxdooda Soomaali oo dhan. Midda labaad, waxaan jeclaan lahaa in maskaxdaas la geliyey, la wanaajiyey, wax hagaajisay dalkana saa u deji lahayn ayada naftirkeeda in laga qayb qaato. Waxaan leenahay ilaahay dalka ha noo dejiyo, ha noo wanaajiyo. Dadka qarxaya oo isqarxinaya iyo kan ku dhimanaya iyo kan ciidanku laftirkiisa markay wax difaacayaan ay dilayaan dhammaan Soomaali waaye. Waana wada muslim inaan marka isku dhammaanno caqligii aad keenteen hadda ayadana uga qayb qaasa sidii waddanka loo dejilaha. walaalkay Baasi Guseri oo ahaa isagoo aqoonyahan inta badan oo ku hawlan sidii bulsho loo dhisi lahaa horumar gaartimar. Laakiin waxaan u imaaday inaan ku mahadceliyo keliya Iftiin Group. Soomaalidu waxay dhahdaa qofka hadduu abaal ku galo ama shan geedaa laga sheegaa ama shan geedaa la siiya. Marka runtii abaalka aynu galeen Iftiin shan geel waa ka badan yahay. Marka waxaan go'aan ku gaarnay inaan shan geed ka sheegno. waxaan yidhi man laa yashkuri naas laa yashkuri illah. Marka waa mahadsan tihiin. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay dhinaca teknolojiyada iyo dhalinyarada. Runtii waxaa jirtay nin professor ah ayaa cunugiisa xoogaa wareeriyey. Markuu dhibay wuxuu sameeyey wuxuu kala jeexay qaaradda adduunka iyo naas ku sawiran intuu jeexjeexo yidhi isku geyn si uu uga neebsado canugaas jirkiis. Marka canuga ilaah amarkiis hal daqiiqo ayuu jornaalka isugu keenay. Marka professorka uu yaaba wuxuu dhahay yani sidee qaaradda adduunka wax isugu keentay laba daqiiqo. Marka canuga wuxuu yidhi dhalo coca-cola gadaal ku sawirnay. Dhaladii coca-colada ah isku keenay. Marka canuga ma fiirinin qaaradda adduunka, wuxuu fiiriyey dhalada coca-colada. Marka waxa waaye iftiinna waxay macnaha waxay ka gudubtay meeshii inta qofki intuu ticket goosto uu tago xamar central bank ama uu ka furto account iyo wixii oo dhan inta goosa ay dhalada coca-colada fiirisay.
marka waa ku gacan sareynayna hadduu ilaahay yidhaahdo laakiin taas waxaa lagu gaaraa yani inaad isgarab qabsataan yani waxaa la yidhahdaa shinidu markay isqabato ayaa malabkeeda la helaa marka soomaaliya oo dhan inaad isgacan qabataan oo yani group groupka iska daysaan isla wada shaqaysaan hadduu ilaahay yidhaahdo marka khayr ayaan idhaafay jazaakum ullah xaadir xasan kaarshe xasan cudmi kaarshe aan jecelahay ina meeshiisa ugu geeyo weynaa waaxid aabaan mahad u celinaynaa si gaarana waxaan ugu mahad celinaynaa gruubka iftin express iyo iftin group anugu iftin express baan horegu aqaanay maanta waxaa nagu cusub oo mataqaanaa halkaan aan u fadhinaa horumarka ballaaran iyo dabaaldega runtii kulligayo aan wada dabaaldegayno waxaan si gaara rabaa inaan uguna mahad u celinno una walqalno wiil hadduu kuu dhasho waa loo walqalaabaa la yidhiye injineerada sharafta badan ee soomaalida ah oo inta u fakaray yidhi wargaalo ma daba taagnaan karine ummadda yadiina aan u faa'iidayno miyi iyo magaalo luuqad ay wada garanahayaanna aan ugu bixinno aad iyo aad bay u mahadsan yihiin aad iyo aad baan leenahay inoogu soo dhowaada waxaan ku soo dhowaynaynaa UK maadaama koraad nooga timaadeen iftiinna waxaa la yidhi sadar muuqdaa su-aal ka dhan intaas soo koobaya waxaad warbixin naga siisaa iftiin group waxaa 2006 hadda iftiin group maanta waxay xafiisya ku leedahay 150 waddan oo waxay kaloo ay iftiin bishii samaysaa ilaa 50,000 oo transaction marka iftiin group baahideedii yacni markii yacni waxay ay adkaatay ama ay kastamarada baahideeda ayadoo fiirinaysa waxay mar walba ku dadaalaysa iftiin group in ay samayso ama ay keento waxyaaba cusub dhowaan ayaa waxaa ay iftiin ku guulaysatay inay hesho Daryeel Bank licensekii oo ay siisay Somali Central Bank marka markii Central Bankiga uu siiyey Daryeel Bank licenska waxa ay yacni iftiin ama iftiin group ay markiiba ku fakareen in ay la yimaadaan wax cusub oo markaasi ay u baahida dadka dabooli kara siiba dadka businessyada iska leh iyo dadka average-ka ah oo u baahan maalmood way sameynay app la yirahdo iftiin remit iftiin remit wuxuu ku shaqeeyaa android iyo ios labadaba wuxuu kuu saamaxayaa haddaad australia joogto bankina aad ku leedahay australia account aad banki ku leedahay australia in lacagtaada aad toos uga diri kartid bankiga australia aad ku leedahay to Daryeel Bank digitally hadda waxaan ka hirgelinay australia laakiin waa inaa cadaataa shuruudo badan ayaa jiro dhinaca sharciga dhinaca kyc-ga all that labada arrin ee ugu muhiimsan hirgelinta iftiin remit waa in iftiin express oo xawaalad ah ay sharci ku leedahay australia iftiin express oo xawaalad ahna in ay bangi ku leedahay australia labada shardi dal kasta oo laga helo for example UK oo hadda aan ku jirno inaan arrintaas hirgelinno haddii xawaalad kasta oo soomaaliya oo ingiriiska ka jirta ay sharci ku leedahay dalkan isla markaasna ay leedahay bangi ee account uga furan yahay waxaan u saamaxaynaa iftiin kaliya ma aha xawaalad kasta inay samayn karto in kastamarkeedu lacag ka diri karo iftiin remit ayadoo la isticmaalayo una diri karaan akownka ay ku leeyihiin bangiga Daryeel bismillahi raxmaan raxiim horta hawsha meeshaan maanta lagu soo bandhigay teknoloji ahaan waxay ahayd in la isku xiro xawaaladda iyo bangiga adigoo hal seer lagu wada dhigo markii hore xawaaladna waa jirtay of course bankina waa jirtay marka appkan wuxuu noqonayaa horta bridge ama isku xirkii labada service macnaheedu tahay qofka kastamarka wuxuu awood u yeelanayaa inuu xawaaladiina serviskii adeegii xawaaladdana isticmaalo adeegii bankigana isticmaalo labadaba marka horta taasaa ka mid ah marta appkan functionalitygiis wayahay waxyaabaha kale aad ka hadashay waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay wallet haddii aynu soomaaliyeyno boorso ka soo qaad
واحد كل واحد تعرف الشكل إن أبسكن إدريس كأوروبي كو قاي استعمالان وكين وحياة بدير يعني تصارع هذي أنا سوق هذا إنه ولدك لو بقول الدولار بقى وشرته أديكو لان كتيري دبي بعدك تي لو هذا دي بقول واحد دولة سنة دبي كقاعدة واحد كل واحد تعرف ما حكى بحياة في جهة كلاس كقاعدين قابك وكاسوش قيا ولدك دايركت نورت وحكوا حرين بانكا كم كذا ودريال بانك مركوش البنك كاو كجري وحيل لم تهاي هذا جابك قوت ديجيتال عن كان ساتري كسو قاد ودن ما ملا مريسا ودن كاد جوكتو ياد كاش ادو بعد وحاتيجي سحوارات افتن اسلا اب كاك هذا استعمالا اود وحول هذا هاي اما وكوس اما حيا اب كاس ان هذا العقد هذا كاش غريس تعبنت دونت روح عن عوان سوني مثل سوق كوبي افتن جروب وحيت هاي انت ايك كوبن تهاي يو هولا يا قبطو وحي ومهم سن وان رمنا عن دتك لقب سن وحيت هاي ان تسهيلات في عن لوسو كردية جروب كا بنكي دريال بنك وبنكي كشرعية سن سوماليا حوالد افتن اكسبرس وحي كشرعية سن تهاي دل كستوي كشرعيسو labada app ee lagu soo daray waxay sahlayaan howlaha bangiga iyo xawaaladda oo isku daray waxaan tixgelinay dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku nool waxaan raadinay meelaha ay dhibaatooyinka qaar ka jiraan sidii xal loo heli lahaa waxaan raadinay sidii loo waafajin lahaa talaabo kasta oo labada app ee cusub ee lagu soo kordhiyay iftiin group ee wada jaan qaadi lahaayeen shuruucda digitaalka dal walba waxaan fiirinay sharciga ka jira waxaan waafajinay sida labada app sharciga ay waafaqi lahaayeen waxaan fiirinay Central Bank ee Soomaaliya wuxuu uga baahanyahay Daryeel Bank iyo bank kasta oo ka jira Soomaaliya waxaan tixgelinay waqti badan aan gelinay hanti badan aan gelinay sidii aan wada jaan qaadi lahayn shuruucdaas ka jirta adduunka oo dhan san u ilaalin lahayn security ga systemka sidaan u qancin lahayn macaamiishanada ilgaara waxaan ku fiirinay dadka dibadda jooga haday rabaan in ay la wadaagaan dadkooda gudaha Soomaaliya joogo si sharci ah ay waafajiyaan waxa ay sameynayaan in la helo dariiq dhaqso badan aan maalmo badan qaadanayn saacado aan qaadanaynin isla markaasna qofkii uu la socon karo talaabo kasta uu qaadayo waxaan isku daynaa inaan soo yareyno qofka in waqti uu uga dhumo lacag uu rabo inuu ehelkiisa iyo waalidkiisa iyo walaalkiisa u diro isagoo gurigiisa jooga waqti alaale waqti uu rabo in uu lacag diri karo gaarsiin karana ama account uu ku leeyahay Daryeel Bank ama uu gaarsiin karo qofka uu rabo oo ehelkiisa waxaan rajaynaynaa maalmaha iyo bilaha soo socda in Daryeel Bank iyo Yel iftiin remit hawalada iftiin express ee hawshan ay ku dhaqaaqday laga dareemi doono lagana arki doono gudaha Soomaaliya